daawadayaal kusoo dhawaada calan sida media, fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe saarka bell furo. Daawarkii ugu dambeeyay isbuucii rajada doorashada 2020-ka iyo cabsida xisbiyada xamar qaarkood oo isasoo taraya islamarkaana wadnaha farta ee ku hayaan Sheikh Shariif, Sheikh Axmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud, rajada farmaajo oo ah in iyo qof iyo codkiisa lagu kala baxo shacabka aysan mar kale ka dhicin dalka Soomaaliya doorasho dadban, islamarkaasina la leeyahay waa midii ugu sahlaneed tan iyo 1969-kii iminka la qabo la hase yeeshay xisbiyada qaar oo wadnaha farta ku haya cabsina ka muujinaya beesha caalamkana mid mid ula kulmaya. 10 sano kadib ayay dadka Soomaaliyeed u muuqatay yadidiilo rajo weyn ah in ay mar labaad ku guuleystan karaan doorasho qof iyo codkiisa ah. dhacdooyinkii isbuucii ugu dambeeyay bishii November ayaa dhaliyay fursad aan horay u dhicin oo muujinaya in guusha doorashada qof iyo codkiisa ah ee ka dhacda degayga Soomaaliyeed sanadda 2021-ka kadib doorashadii qof iyo codkiisa ee baarlamaanka 1969-kii, waxaana ka mid ah fursadahaasi. Haddaba qodobadani faahfaahin dheer laga bixiyay ayaa waxaa ka ay ka mid yihiin 6-7 qodob oo fursad ah. 1. Kulanka wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka iyo ballanqaadkoodii in ay degdeg ku ansixiyaan sharciga doorashada iyo qaybtirka ama qaybtirka dastuurkii gumeelgaarka ahaa. 2. Sharciga doorashada oo kasoo dhammaaday golaha wasiirada iyo guddiga horseedkii baarlamaanka una baahan keliya ansixinta iyo fulinta. 3. Guddiyadii qaybtirka dastuurka oo soo gudbiyay jadwalkiisa dhammaystirka hawshooda, wacadna ku maray in ay baarlamaanka ka ansixin doonaan kalfadhigaasi. 4. Guddigii doorashada qaranka oo qorshihiisa doorasho ku soo bandhigay kulankii golaha ammaanka ee New York, kana ballan qaaday kulanka hortiisa in ay qabanayaan doorasho qof iyo codkiisa ah sanadda 2021-ka, arrintaasina ay guul weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed. 5. Xukuumadda Soomaaliya oo ballan qaaday in ay bixinayso qoondada ugu soo aaday kharashka doorashada oo dhan 7 milyan oo dollarka Mareykanka, dowladda saaxiibada la ah Soomaaliya oo ballan qaaday in ay bixinayaan inta ka dhiman kharashaadkaasi. 6. Madaxweyne farmaajo oo bilaabay la tashiyo saamilayda siyaasadda Soomaaliya iyo xisbiyada kumeelgaarka ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaqiijinta doorasho qof iyo codkiisa ah. 7. Beesha caalamka iyo beesha caalamka danayaasha arrimaha Soomaaliya oo caddeeyay in ay arrimaha doorashada ugu dambeyn doonaan dowladda Soomaaliya. Haddaba fursadaha kadib waxaa cabsi muujiyay xisbiyada siyaasadda ee aan weli xamar ka bixin qaarkood iyaga oo aan caddeynin sababta cabsidooda markii laga reebo in ay barteen doorasho dadban. Qodobka B. Siyaasiyiin iyo xildhibaano kuraas ku helay doorasho dadban oo ka baqaya in ay waayaan doorashadii tooska, isla markaasina awl ku qaraabo jiray malaayiin dollar inay ku bixiyaan kursigooda 20 sanana iska haysteen, ayaa iminka cabsi xoogan waxay ka qabaan in doorasho toosa haddii la helo kursigooda ay waayaan, waxayna doonayaan doorasho dadban. Qodobka C. Beelo iyo gobollo qaar oo ku caanamaalay 4.5 oo ku helay sedbursi siyaasadeed kana baqaya in ay waayaan kuraas ay haysteen 20 sano oo xiriir ah. Haddaba dadka saamilayda gaar ahaan dhalinyarada oo haysta fursadaas ay ku dhici karto doorasho qof iyo codkiisa ah ma aqbali doonaa in mar kale uu ka laabto doorasho dadban iyo 4.5. hase yeeshee arrintani oo la leeyahay waxay fursad u noqotay dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama iminka haddii la dhaho qof walba tooskiisa ay shacabka Soomaaliyeed la horgeyi doono. hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan ayaa maanta nin oday ah, nin shacab ah, nin dhalinyaro ah, haddii isa soo ag istaagaan maanta loogu shubayaa nin dhalinyaro ah. Haddaba dadkii 20 sano ku xamaalan jiray doorashada dadban ayaa iminka dadka badan waxay u arkaan inay daaqadda ka baxayaan. Sidoo kale 4.5 ayaa daaqadda ka baxayso oo doorasho toosa ah ummadda Soomaaliyeed wada raali ka yihiin ayaa la galaya. Halkaan naga daawanaysa waa calan sida media, fadlan nala joog oo daawo qodobada xiga. Kale xildhibaankii shalay laga saaray xisbiga Himilo Qaran oo eedeeyay mowqifkiisana caddeeyay islamarkaasina ka hadlay sababtii looga qaaday, xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo kamid aha mudanayaasha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay go-aankii Himilo Qaran ee loogu joojiyey xubinnimadii xisbigaasi. xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa rasmiga ee Facebook-ga ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo tallaabada, wuxuuna tilmaamay in ay isku aragti ka noqon waayeen arrimo masiiri ah xubnaha qaar ee xisbiga iyo isaga oo sida uu hadlay u dhigay. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya ay isku aragti ka noqdeen
arrimaha galmudug si loo dhiso maamul loo dhan yahay, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu mar kale ku celceliyey in ciidamada Itoobiya la geeyey gudaha magaalada Duuse Mareeb, isagoo sheegay in caddeyn loo baahan yahay. Haddaba qoraalkii uu soo qoray bartiisa sida gaarka u leeyahay ayaa sidatan u qornaa: xubnaha xisbiga qaarkood waxaa aad ugu kala aragti duwannahay isku day ay wadaan siyaasiyiinta qaarkood oo ah in colaad laga huriyo deegaanada aan anigu matalo ee Duuse Mareeb, iyo guud ahaan galmudug si fowdadaasi loogu dhex raadiyo danaha siyaasadeed oo aan aragnay in aysan deegaanka dani ugu jirin, ayuu yidhi. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa isku aragti ka noqonay arrimaha ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka galmudug oo shaqadeedu ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ku matalo dadka iyo deegaanka galmudug, taas oo ayna keentay in xubnaha qaar ay u cuntumi waayaan. Ma jiro ciidan Itoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn AMISOM oo ay Duuse Mareeb joogaan, laakiin waxaa rabaa in aan caddeeyo marnaba in aanan raalli ka noqonaynin in ciidamo Itoobiyaan ah iyo mid kaleba doona ay farageliyaan nidaamka doorasho ee galmudug. Sida kalena lama aqbali karo in buunbuunis iyo been abuur lagu dhaawaco hannaanka dib u heshiisiinta doorasho ee galmudug. Qofkii awoodi waayey inuu ka tarjumo baahida deegaanada kala duwan ee dalka ma filayo inuu awoodi karo hogaaminta guud ee dalka iyo dadkaba Soomaaliya, ayuu yidhi. Xildhibaankan ugu dambeyntii mowqifkiisa caddeeyey ayaa sheegay inuu raalli ka yahay in xilkaasi himilo qaran ee Sheikh Shariif markii hore u magacaabay iminka laga qaaday, maadaama uu yidhi aan kala arki duwanahay. Dhinaca kale, dhismaha jidka weyn ee Xamar iyo Afgooye oo laga dul macaashay islamarkaasina dad shacabi musuqmaasuq xooggan looga qaadayo, weli waxaa socda dhismaha jidka weyn ee isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo hadda maraya meel dhexe, inkastoo aan laami la saarin oo weli diyaarintiisii lagu jiro. Hase yeeshee, waxaa durba soo shaacbaxay dhibaato lagu hayo goobaha ganacsiga iyo guryaha saaran laamiga ee ku yaalla jidka dhismihiisa socdo. Jidkan ayaa waxaa la saaray marshabiyeedii dheer si aysan gawaarida u kormarin, waxayna taasi keentay inay saameyn ku yeelato goobaha ganacsiga iyo guryahaba. Shirkadda la siiyey mashruucan jidkan ayaa bilowday inay lacago dheeri ah ka qaadato dadka leh guryaha saaran laamiga si looga leexdo marshabiyeediga, isla markaasna loogu sameeyo meel ay geli karaan gawaarida iyo baarkinada. Shirkadan la siiyey mashruuca dhismaha laamiga ayaa dadka guryaha leh ee ka qaadanayso lacag kumanaan doolar ah ciddii aan bixin waxaa guriga hortiisa la marinayaa marshabiyeedi dheer, taas oo saameyn ku yeelatay ganacsiga iyo dadka caadiga ah ee guryaha leh. Qaar ka tirsan dadka leh guryaha oo la soo xiriiray warbaahinta qaarkood ayaa sheegay inay arrintaasi dhibaato weyn ku hayso, isla markaana aysan awoodin in lacagtaasi ay bixiyaan. Sida sharciga ah, markii laamiga la dhisayo waxaa la rabaa in ganacsiga iyo guryahaba iriddooda loo sameeyo meel ay baabuurta u geli karaan. Shirkadaha dhismaha jidka Muqdisho iyo Afgooye waxayna naga xujeysay inaan lacag dheeri ah aan bixino si midaasi noogula sameeyo, ciddii aan bixina looma sameynayo, ayuu yiri mid ka mid ah oo la hadlay dadka islamarkaasina dadka guryaha ku leh halkaasi ee lacagaha laaluushka ah la weydiiyey, islamarkaasina si hooseeya ula hadlay warbaahinta asigoona magaciisa qarinayo maadaama halkaasi waxyaalo lagu geysan karo. Mashruuca dhismaha jidka Afgooye ee Muqdisho ayaa waxaa la siiyey shirkad, waxaana maalgelinteeda bixinaysa dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay la dagaalami doonto musuqmaasuqa, waxaana hadda muuqata inaysan jirin tallaabo lagu qaadayo shirkadani oo dhibaato xooggan ku hayso dadka leh guryaha saaran laamiga jidka Muqdisho iyo Afgooye. Ma aha markii ugu horreysay oo arrintan oo kale soo dhacday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maalmihii u dambeeyey ka cabanayay Shabaab islamarkaasina jidgooyada u sameynaya dhismahani, asigoona shala sheegay in waddadaasi ummadda shacabka loo dhisayo ee Shabaab doonayaan inay ka hortagaan. Hase yeeshee, Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo in badan ku celceliyay musuqmaasuq inaan loo dul qaadan karin, iminka waxay haysaa waddadii malaayiinta doolar ee ku bixaysa shacabkii hareeraha deganaa. Waa dareemi kartaa culayska ay leedahay waddo hortaada la marsiinayo marshabiyeedii dheer haddii la sameeyey inuusan baabuurku u soo geli karin. Meesha markii ganacsi ay taagan tahay waddada ay marayso waxaa loogu talagalay qeyb ay gawaarida ku soo leexdaan ama gaari dameerada ay ku soo leexdaan. Hase yeeshee, dhammaan waddooyinkaas ayaa waxaa la saaray marshabiyeedi dheer, cid kasta oo laamiga dhinaceeda deganna ma u leexan karto ama gaarigooda ma u leexan karo.
halkaasi caqabad xooggan ayaa ka taagan shacabkana waxaa laga yaabaa inay mar dhow bannaan ka keenaan arrintaasi halkaanaga daawanaysaan waa calan sida media fadlan nala joog daawo wararkayna xiga oo xiiso leh